salaamayaa. Waana idiin mahadnaqayaa inteenna fursadda u heshay inaan ka soo qayb galno baroordiiqda allah u naxariistay jaamac maxamed qaalib. Marka hore waxaan jeclaan fursaddan ka yara faa'iidaysto. Waan maqnaa markii marxuumku dhintay, cimraan ku maqnaa. Marka qoyska reer jaamac maxamed qaalib oo inagala joogto faa'iidaysay. Mar labaad baan tacsiyadeynayaa iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Dad badan oo dee professor ah oo qorayaal ah oo academician ah ayaa ka hadlay jaamac oo iga aqoon badan oo igaga habboon. Marka waxaas leeyahay wixii la odhan lahaa waa la wada yidhi, laakiin allah naxariistay jaamac maxamed qaalib waxaa laga baran karaa in qofka wax xidhaa aanay jirin. Qofku inaanay tacliimtu ahayn obstacle ee da' kastuu yahay iyo background kastuu leeyahay uu bilaabi karo halka ugu sarreeyana uu gaari karo. Waxaa laga baran karaa jaamac isku kalsoonida uu naftiisa ku qabay. Waxaa laga baran karaa sidii la sheegay, sidii waqtiga u qorshaystay ee intii uu noolaa uu ahaa qof waxtaraya bulshadiisa mar kasta. Waxaa laga baran karaa nin mabda adag oo ku adag u hawaaminsan yahay oo aan gorgortu kicin. Waxaa laga baran karaa jaamac allah u naxariistee waas leeyahay duruus badan baa laga baran karayaa. Waxaa laga baran karayaa qofka inaan mihnad kula yeelan karin ee uu mihnado badan yeelan karo, inuu jana noqon karo, inuu siyaasi noqon karo, inuu qoraa noqon karo, inuu nin arrimaha bulshada ka shaqeeya noqon karo, nin xuquuqalisaanka ka shaqeeya noqon karo. Jaamac waxaa laga baran karaa sida uu noloshiisa u qaabeeyey ee shaqooyinkaa faraha badan la hayay haddana isugu waday. Waxaa laga baran karaa runtii casharada sirdoonka ee uu hayay. Anuu mid yar baa ku darayaa oo allah u naxariisa jaamac. Anuu maxamed mamriga ka shaqeynayay waa joogay wasaaradda arrimaha dibadda. Maalin allah u naxariistay waxaa la soo hadlay nin safiir ahaan jiray yuusuf cabraa la yidhaahdo, allah u naxariisto. Wuxuu ii sheegay inay doonayaan isagii iyo jaamac maxamed qaalib in safaaradii xamar ku yaallay mid ka mid ah ay u tagaa xogna u geeyaan, laakiin ay doonayaan maadaama nabadgudu dayaga daba socoto gaari aan la garanaynin inay ugu tagaan. Anuu gaari baan lahayn berigaas, laakiin inaanu duuska sare sheekha wada baxnay oo reer Buuhoodla ayaan ku yidhi gaari nasi oo wakaaladda biyaha injineerka ahaa, gaarigiisi baan ku qaadnay. Mishinkoodii way fuliyeen, anigu waxay fulinayeen iyo waxay geeyeen maan ogeyn, laakiin waxaan rabaa inay wax muhiima ay geeyeen jaamaca. Waa ninkaa sacrificekaa badan ee laga sheekeynayay ee marwa amina ka sheekeynaysay, ee maxamed cali baa ka sheekeynayay, ee professor dirir ka sheekeynayay, ku aaminayay naftiisa inuu sacrificekaa sameeyo iyadoon ogeyn cidda markaa xukunka haysa haddii ay ogaato inaanay naxariisanayn. Allah u naxariisto jaamac. Waas leeyahay waxaa laga baran karaa inaad ummadaada dhaxal weyn uga tegi karto. Halkan bugaag badan oo laga yaabo qof wax akhriyay uu ku yar yahay ayaa halkan uu qoray jaamac. Marka qabanqaabiyaasha deemaroodiiqdana aad baan ugu mahadnaqayaa, xiriiriyaha waan mahadnaqayaa, dhammaantiina waa idin wada mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
habshiin oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil حول فضيديها جمالية ديت هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة ابو بلارن جيجي سوماليلاند